this bell icon. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحدي iyo akhyaartii halkan ka hadashay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Munaasabadii ku haboonayd halkan iyo wixii laga dhigay lahaanuna way dhaheen. Waxaan rabaa bas inaan hambaliyeeyo bangiga dhexe ee Soomaaliya oo ka soo baxay caasimadii iyo xaruntii dawladda federaalka ah ee bilaabay inuu u adeego dawlad goboleedyada dalkani maadaama uu federaal noqday. Bangiga dhexe xarumo badan iyo branches badan kuma lahaan jirin dalka intiisa kale. Bangiga ganacsiga kaydka Soomaaliyeed ayaa ka shaqeyn jiray gobolada iyo degmooyinka qaarkood iyo laakiin bangiga dhexe xarunta Muqdisho iyo habeynta arrimaha national muxuu ahaay monetary systemskeeda waxa uu ka shaqeyn jiray laakiin duruuftu way isbedeshay hadda dalkii nidaamka federaalka ka dhaqan galay in marka adeegii Muqdisho la soo dhaweeyo oo dadka loo soo dhaweeyo meelaha maxaan ku yiraahdaa oo xarumaha ayaa muxuu ahaay siyaasadda cusub iyo nidaamka federaalkuba ay nafarayaan. marka waa aad iyo aad ayaan ugu hambaliyeynayaa bangiga dhexe horumarka uu sameeyay. sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa dawladda Galmudug ee ku guuleysatay iyadu in ay fududeyso oo ay noqoto dawladii dawlad goboleedkii ugu horeeyay ee branchiga bangiga dhexe laga furo. runtii iskama iman bangiga dhexena ma kala jeclaa dawlad goboleedyada dalka meeshii ay amuurtiisu ka fududahay dadkii wada shaqeyn u muujiyo dadkii maxaan ku raadaay ay ku soo hormartaa meelaha qaarkood inkastoo ciriiriyaal badan ay ka jiraan haddana dawladda Galmudug waxaan ku hambaliyeynayaa aan ku bogaadinayaa ku dhiirigelinayaa furfurnaanta iyo soo dhaweynta iyo hawl dawladeed loo dhaqaaq hadii la yiraahdo arrimaha federaalka iyo arrimaha dawladda dhexe iyo arrimaha qaranka sida ay qaybtooda inay u qaataan mar walba ay ugu taagan yihiin. laanta bangiga dhexe ee laga furay magaalada Dhuusamareeb horumarka Galmudug inay wax weyn ku soo kordhin doonto fududeyn doonto habka yani dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda iyo maxaan ku raada arrimaha fiskalka inay aad iyo aad uga fududeyn doonto halkan oo ay u sahli doonto ugu yaraan waa inta ugu yar lacagtii xamar inta lagu shubo xamar laga soo hadana bedelo bangiga muxuu ahaay ganacsi loo bedelo bangiga uu ka waxay in ay xamar u baahnaaneyn oo halkan ay u taalo lacagtooda immediately markay systemka soo gashaba inay halkan u taalo oo ay access ama ay u dhow yihiin waqti kasta ay isticmaali karaan halkii maalmo kale ay qaadan lahayd ama usbuuc ama marka qaarkood in xagga xamar laga soo fududay. intaas kadib mar kale waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadka reer Galmudug iyo dawladooda hogaankooda sida ay ugu heelan yihiin in dalka laga xoreeyo khawaarijta meelaha yaryarka oo dawlad goboleedkan Galmudug ka tirsan ay ku hareen iyo dalka intiisa kaleba. فيس كوبات la dagaalanka khawaarijta waa gabagabo maraya. Galmudugna meeshii albaabkii la soo xirayay meeshii u dambeysay albaabka laga soo oodayay iyaduna inay noqotana waa fursad kale oo taariikhi ah iyaduna insha Allah wayna noqonaysaa hadii la yiraahdo. waxaan rabaa halkan uga jeedinayaa baaq dhammaan dawlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qodobka koowaad horta inay u istaagaan xoreynta dalka oo wax walba miftaax u ah dalka in khawaarijta laga xoreeyo oo dal madax bannaan oo khawaarijta ka madax bannaan oo dawladdiisa dhexe iyo dawladooda dhexe iyo dawladahooda muxuu ahaay deegaaneed keer deegaaneed ee dawlad goboleedyadu ay ka fiiriyaan la xisaabtamaan. markaas hadda cudurdaar yar la haystaa in lagu gabado waxa meeshii khawaarijtii haysatay managa wax gaarsiin karnaa la yiraahdo. haddii laakiin shacabka Soomaaliyeed oo aad khawaarijta iska saartaan cudurdaar heli mayso dawlad goboleedkan cudurdaar heli ma dawladda dhexna heli mayso oo sabab oo gaari waayo adeegyadii ay u baahnayeen dadkaas intii mar walba la kari karo oo mar walba la gaari karo. laakiin sida hadda ishigu maxaa deegaano dhan oo aan muxuu ahaay muddo muxuu ahaay
tobanaan sano ah aan iskuul laga furin laga dhiganin oo aan dugsi quraan laga dhiganin oo muxuu ahay bar caafimaad oo caruurta lagu tallaalo aan lahayn oo hooyada muxuu ahay xaamilada meel ay ku umusho aan lahayn oo biyo nadiif oo lacab aan lahayn qaarkood ay barkada iyo biyo la soo dhaamiyay iyo ay muxuu ahay waxaasi waa nolol qadiima oo aad iyo aad aanay fursadana duruufta nimankan khawaarijta ay abuureen aan nabaday mooyaane nama badin ilaahay nama badin oo dal nimca iyo khayr iyo wanaag ayuuna dejiyey dalkeena nama badin oo waaba khayraadkaas iyo wanaaggaas aan sheegayno uu leeyahay khawaarijta ayaa nabaday oo ay sababta u tahayna annaga dadkeena maantana waan aragnay dadku markay dhahaan mayadaas dadku ay yiraahdeen inay kusoo dhammaanayso oo cid dhaafi kartaa aanay jirin shalay haddii dowlad dhib badan dalkan ay timidna dadkaa maya yiri maantana khawaarijtaas argagaxa iyo cabsigelinta iyo gumaadka ku haysa dadkiyaa maya yiri marka dadku ha fahmeen dadka Soomaaliyeed meel ka soo joogaan awoodda ay leeyihiin ida shacbu yawmun araada alxaya soo ma ahayn muxuu ahay shicirki muxuu ahay ninkii carabka uu tiriyay yani haddaad go-aan gaarto dadku hadday go-aan gaaraan ma aha farqi qof ma aha dadku hadday inta tashadaan go-aan gaaraan oo ay yiraahdaan dhibkaan iska qaadno waa la hubaa dhibkaas inuu qaadmayo haddii ay go-aan gaaraan ay haddana ku gaaraan wanaaggaas aan gaarno aan hiigsanane waa la hubaa inay maxaan ku irahdahay hiigsanayaan oo ay gaarayaan waxaan rabnaa dadka reer galmudug eedo badan ay qabaan oo taariikhdii dhoweyd maaha tii hore qadiimkeed xorriyadoon iyo dowlad dhisid iyo magac hore waa u leeyihiin laakiin taariikhdii dambe dhoweydna eedo kale qabaan ayagu isuma haystaan laakiin dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid ah waxaan rajaynaynaa ammaan badanna inaad muxuu ahay kasbataan oo aad dhamaystirtaan wax yarka ee khawaarijta dalka ku haray walaalaha kale Soomaaliyeed ee deegaanadooda wali ay ku harsan yihiin hadba intii aad kartaan iyo intii ayagu idinka codsadaan inaad garab siisaan oo garab istaagtaan oo maxaan ku iraaday dalkii khawaarijta laga xoreeyo mar kale waxaan bogaadinayaa hambalyeynayaa hoggaanka gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka iyo madaxda bangiga dhexe ee Soomaaliya bangiga dhexe Soomaaliya wuu furnaa muddo dheer wuu furnaa gaar ahaan intii haddaan ka soo qaadano muddadii oo ku meel gaarka aan ka baxnay labadii teram hore la soo dhaafay iyo teramkan la isku daro bangiga dhexe waa furnaa waa shaqeynayay switchkoodu la electronic transfer waa la correspondence bank waa shaqeynayay laakiin haddana ma gaarin in uu soo gudbo oo soo tallaabsado oo xamar ka soo baxo oo ugu horreyntii dhul samareeb yimaado oo meelihii kale ay muxuu ahay fariinta usii jirto usii socdo waxaan leeyahay waa horumar aad iyo aad u ballaaran oo mudan in hoggaanka bangiga dhexe lagu bogaadiyo in ay qabteen shaqo muuqata oo la taaban karo sidoo kale shaqaalaha bangiga dhexena sidoo kale ayaan leeyahay iyaguna shaqo wanaagsan aad qabteen intaa ku bacdi hambalyo reer galmudug bangiga ilaashada muxuu isticmaala muxuu ahay xoolaha maxaan ku irahdaay sanduuqyada iyo dhulka meelaha ku duugan laga soo bixiyo dowladdu muxuu ahay meelaha qaarkood lacagaha ugu xareysan ama meel u jira ha ka keensatay halkaan maadaama bangiga dhexe aan halkaan oolin waa hubaa in bangiyada private-ka iyo xawaaladaha iyo meelo kale dowladda galmudug xataa inay lacag u jiraan inta soo aruuriso lacagteeda barkinta agteeda soo dhigato si aanay bangi xamar ku yaallaa kacay ama waxaasma wixiina waa lagu waayay amba loo dhihinba muxuu ahay ilaa idinkiis kani ma kacayo bangi kacaya maaha dowladda Soomaaliya kacday la mid tahay bangiga dhexe kacay haddii la yiraahdo mana kacayso dowladda Soomaaliya hadda unbay kor usii bulaalaysaa insha Allah garabkiina Allah galo aad iyo aad u mahadsantihiin mar kale hambalyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh